ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabeel ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay gacanta ku soo dhigeen bac kala duwan oo si kootarbaan loo soo gelinayay degmada ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabeel. Waxa bacahan iyo goob fogaar ah lagu gubay goob joog ahaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Soomaaliland iyo waliba maamulka degmada Togo Wajale. Waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka degmada Togo Wajale Cabdullaahi Maxamed Samriye iyo maamulaha waaxda ganacsiga ee degmada Wajale Maxamed Axmed. Ku xigeenka xeeraaliyaha guud ee gobolka Gabeel Yaxya Waadin, garsooraha maxkamadda gobol degmada Gabeel waaxda Wajale Xasan Saleeban Axmed, taliyaha saldhigga degmada Togo Wajale Cabdi Sabelle, mas-uuliyiinta oo hadalka iska kala dambeeyay ayaa waxa ay sheegeen bacahan iyo ciddii lagu soo qabtay, waxaana ay digniino kala duwan ay u direen cid kastoo isku dayday inay bac kootarbaan ay soo geliso dalka inay mutaysan doonaan ciqaab adag, waa sida ay sheegeen. Suuraha degmada Wajale oo si fiican u soo qabtay bacahaas oo tiradoodu dhan tahay 320,000 oo baag oo u dhigma 466,400 darsin, una dhigma 7,986,000 darsin bis oo ka kooban tahay bacahaas oo lasoo kala qabtay muddo u dhaxaysay adigu waqti. Waxaan aad iyo aad maanta halkan uga mahadnaqayaa maxkamadda gobol degmo Gabeel oo go'aansatay xukunna ka soo saartay in la fuliyo bacahan maanta. Waxaanan codsanayaa maxkamadaha kale ama gobollada kale sida ay ugu dhiirratay maxkamadda gobol degmo Gabeel inay iyaguna ugu dhiirradaan. Aad baan uga mahadcelinayaa maamulka degmada Wajale iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ka shaqeysa degmada Wajale. Waxa kaloon intaa ku daraya bacahani waxay ku jiraan waxyaalaha mamnuucaadka ah sida khamriga oo kale, xashiishada oo kale, kondhomyada oo kale ee dalkeenna ka mamnuuca in la soo geliyo, cashuurina aanay ku waajibin, laakiinse sidooda loo fuliyo. Waxaanu ku dabaqnay mataqaanay xeerka loo number 69 ee 2015 ee ah xeerka deegaanka. Waxaa kaloo aanu ku dabaqnay xeerka 73/2016 ee xeerka kastamiska ah, kuwaasoo dhammaantood sheegaya waxyaalahan mamnuucaadka ah in la fuliyo lana gubo. Maanta waxaan halkan u taaganahay bacahaas oo tiradoodu dhan tahay 320,000 baag oo u dhiganta 466,400 oo darsin oo u sii dhiganta 7,986,000 oo mid. Waxaad garanaysaa tirada intaa leeg ee aynu ka qabannay maanta deegaankeennu inay aafayn lahayd oo aafo oo hawshaasi si laxaadle u soo qabtay ayaanu aad ugu mahadnaqanay. Anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda ganacsiga, waxaan idiin sheegayaa inay dhacday in lagu yidhi ciidanka ilaalada cashuuraha war lacagta qaata 1,500 qaata hebelow, baalaha noo siida damiirkoogu siin waayey inay sii daayaan oo yidhi isagoo dhaxantaa taagan ninka lacag loo keenay maanta diiday. Waxaan jaranka ciidanka u sheegaynaa oon ka baryay inaanu u gudbinayna inuu nimanka abaalgud siiyo una dalacsiiyo. Ko Wajale waa dhammaan ciidamada soo qabtay bacda aan halkan ku gubayno. Maanta ay bishu tahay 7/12/2020. Bacahan marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabeel oo ah nin aad u daacad ah oo aynaan qiyaasi karin kartidiisa iyo sida dadka ugu shaqeynayo. Guddoomiyahaasi waa nin waxaan ku sifeeyaa aanan garanayn oo ah nin daacada oo xukumay dhammaan bacaha halka yaalla. Bacaha tiradoodu waxay dhan tahay 322 baag oo u dhiganta 6,320 baag oo u fulintii kiisas aanu ku xukunay bacaha maanta aad arkaysaan halkaa lagu gubayo, kuwaasoo sharci darrada dalka ku soo geliyay. Waa ogtiin in dalkeena laga mamnuucay bacaha oo in muddo aba aan la ogolayn inay soo galaan wax baca oo ganacsiya. Sidaa darteed waxaa lagu soo qabtay adeysanayaashii lagu soo qabtay dhammaan waa lagu xukumay oo waxay ku mutaysteen ganaax iyo xarig. Degmada Togo Wajale ka hawlgala hadday tahay ciidanka ilaalinta cashuuraha, hadday tahay ciidanka saldhigga Wajale, ciidankaas oo iskaashi ku wada hawl kasta oo ka jirta degmada gacantana ku soo dhigay kootarbaanka bacaha arkisana la gubayo, wax kasta oo dhibaato ku ah dalka ama mamnuucana ciidanka booliiska ee iskaashaday waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku wada qabtaan. Run ahaantii magaalada Wajale waa magaalo xada maandooriyihii iyo umul khawaayiskii baa ka buuxa,
iskaashi iyo isku xirnaansho ciidanku isku xiray yahay ayaa laga adagay waxa la waxa soo dhibaato ah maxkamada gobol degmo gabiley waxaan maanta oo ay taariikh tahay 7/12/2022 lagu gubaya ama lagu baabinaya dhici ugu badnaa abid ee loo baabiyo taasi oo hore lagu joojiyay amar dawladeed waxaan halka fariin ugu diraya cid kasta oo isku hawsha ama isku dayda inay hawlahaasi soo galiyaan dalka bisha 12-aad inaan fulino oo halkan aan muqraati ka noqono kontrabanki bacaha ahaa ee ay soo qabteen ciidamada ilaalinta cashuuraha iyagoo kaashanaya ciidamada booliska ee degmada runtii saynu ka warqabno bucuhu waa mamnuuc degreeta madaxweynaha ka soo baxday waddanka lama ogola sababta loo ogolaan waayey ee hawsha loo sameeyeyna wax kale maaha waxa weeyaan bucuhu waxaynu ognahay deegaanka dhibaatada ku hayaan خضر عبد عبد الله تلفزيون كعالمي بدعس 24 تي في دقم قناع سيد كوجالي قبل كقبلي أبك الدهب بلاس يا عصري انت عدقين شركة الدهب شيل دهب بلاس وقوف ليدنا يا إسلام مركز لكو كوبية بمان بباهيها أدق اي دهب دهب بي إلى عدقين شركة السمتر مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس